وسيرة كترسان حكومة الصومالي لان ايا كقب غلي مناسبة دان يرد برعو كسو دوين ايان قود دا كامبين كحسبي كل مية دوان لوسو مقعابي قول كتوك دير مناسبة دان اي كسو قب غلي دان يرد كلا سعدي حفيسة دا حسبي كل مية مقالة دا برعو ايا وحو غور انتبا كهال دي مدشاني غار كمي دا قرب كدان يرد هير قران يهير قبل حسبي كل مية وحان ايش عيان ان الاشقين ايان قود دا كامبين كي قول كتوك دير كامبين كا او اه قود دي لصو حلي او اي كمي ديهين رغم مسؤولين تسعب كي هراء عبدو آين أو كم دي هاي وحويان جامعة أحمد أو صامري قولها الدقان كبرعاء دوميها أولا لها قول كتقدر ونسو دوي ناس وانو هم بليانينا وحانا نكسوينا إن شاء الله كوي قول داليا إيه هوش الله يقمضي كمل داليا وحان أركا إن بدنا ودلن يرد كم دينا أنو أرق نعدان ودلن يرد قول كتقدر إنا يهين دادكي مناسب كوها ee ku haboona shaqada maanta inay xisbiga waqtiga adag ka saaraan waa in oo dadkay inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhawaan gali doono wax weyn waan soo dhaweynaa waan dib u gaadinaynaa ku soo dhawaada gobolkiini iyo degmadiini burcaba waan ku soo dhaweynaa gudida kampaynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay dadkii umudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aatihiin baalashii iyo cududii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen xubna ka mid ah guddida kampaynka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa uga mahadnaqay dhalinyarada taageerada u muujisay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa guddiga cusub ee kampaynka ee gobolka Togdheer oo ah insha allah guddigii guusha ah ayaynu ku soo dhaweynaynaa guddigii guusha aynu halkan ku soo dhaweynaynaa garada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhaweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa aad ku baraarujinayaa inaad kaadhkiina ku faraadaygtaan inaad dhalinyarada kala gaadhsiisaan ballanteennu waa 13 Noofeembar iyo xisbiga kulmiye aynu codayno waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad aktifo ah oo aan qiyaasayo inaanay maalin cidi ka dheerayn karin ugu dambeyntiina waxaa dhalinyarada burco uga mahadnaqay soo dhaweyntii ay ku qaabileen guddida kampaynka ee gobolka Togdheer wasiirka ka tirsan xukuumadda anagu waxaan nahay dadkii kulmiye taageerayaashiisii ummaddii codaysay kuwii codayn jiray iminkana gobolada way tartamayaan dhalinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan cidinka qaadin xisbiga wadani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kale lagu sameeyaa nambarba in baa lagu daraa barnaamij qoran oo rasmi ah oo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaala ma jiro oo lagu shaqeynaya habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadaya waxay ku oolanayaan 200 ama 300 baan wax dhacidamay u kordhin intaa qolada uqaasha baan u kordhin buugalaystaan kuma qorna waa guddi la soo xulay waa guddi mujaahid Muuse Biixa Cabdi madaxweynaha mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku kalsoon yahay waa guddi aanu qabno inay guusha soo hoyn doona Khadir Cabdirasaaq Saleeban Khadir Hanad Bulsho TV Burco